oo markaa nimankii maka ka soo haajiray magaca waxay qaateen la yiraahdo muhaajiriin. sida maaragtay qabiilkana loo bedelay waxay ku tusaysaa ma qaadan magaca quraysh ma qaadan waxay qaateen magaca muhaajiriin oo ah sifadii ay ku yimaadeen oo maaragtay qur-aankuna aada ajar badan iyo abaal ammaan badan lagu siiyey. aan marka aan ka soo bilaabno haddana aasaaskii dowladnimada islaamka iyo subnaha nabadgelyaha suulkiisa ahaatee markii uu madiine yimid sidee ayuu yani u aasaasay dowladda islaamka oo markaas un maaragtay maaragtay bulshadii carbeed qaarkood qabiiladooda ay xoogaa dagaalay wax ka dhexeeyeen sidee yani nebigu yani ugu suura gashay inuu dowladnimo ku wada mideeyo hambar ay wada leeyihiin oo ku mideeyo. dabcan shaqo badan ayaa runtii la qabtay. dadkii markii horeeto waxaa laga dhisay iimaankii iyo akhlaaqdii ayaa laga dhisay xilligii khaasatan maka la joogay saddex toban sano maka la joogay. dadkii waxaa laga dhisay iimaankii, arkaantii iimaanka ayaa laga dhisay, aakhiradii ayaa laga dhisay, waxyaalihii loo baahnaa inay rumeeyaan ayaa maaragtay laga dhisay. waxaa laga dhisay akhlaaqdii wanaagsanayd ayaa laga dhisay. nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la ii soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan, inaan akhlaaq wanaagsan dhammaystiro ayaa la ii soo diray. iimaankii iyo akhlaaqdii ayaa laga dhisay, qalbigoodii ayaa la nadiifiyey. markaas intaas ka bacdi waatuu nabigu calayhi salaatu wasalaam madiina u haajiray. madiina markii loo haajiray dadkii muslimiinta ah waxay yeesheen markaas dhul ayay yeesheen. dhul markay yeesheenna markaas dowladnimadii ayaa la aasaasay. dowladnimadii marka dhismaheedii waxaa laga bilaabay nabiga calayhi salatu wasalaam inuu masaajid dhiso oo dadku masaajidku ah runtii risaalada masaajidku waa risaalo ballaaran oo maaragtay aan salaad kaliya ahayn in lagu tukado. arrimaha muslimiinta oo dhan haddii ay jirto kuwa la kala xukumayo, hadday jirto kuwa baahan oo loo kaalmaynayo, hadday jirto kuwa jaahilahoo wax la barayo, hadday jirto kuwa xanuunsan oo la booqanayo wax loo qabanayo, shaqo dhan ayuu masaajidku qabanayaa. kabacdi wuxuu sameeyey nabiga calayhi salatu wasalaam walaalayn, inuu walaaleeyo bulshadii soo haajirtay iyo bulshadii reer Madiina oo muslimka ahayd. oo markaa nimankii maka ka soo haajiray magaca waxay qaateen la yidhaahdo muhaajiriin. sida maaragtay qabiilkana loo bedelay waxay ku tusaysaa ma qaadan magaca quraysh ma qaadan, waxay qaateen magaca muhaajiriin oo ah sifadii ay ku yimaadeen oo maaragtay qur-aankuna aada ajar badan iyo abaal ammaan badan lagu siiyey. kuwii meesha sii joogana waxay qaateen magaca ansaar, lama siinin awsi khasrij ma la siinin. marka meesha waxay ka furmay tartan cusub oo ah dadku inay ku tartamaan waxqabadkooda ayse reerahooda ayse ku tartamin ayaa maaragtay meeshaas ka muuqatay. qodobka saddexaad isagana waxa waaye in la dhisto uu nabiga calayhi salaam uu sameeyey dastuurkii iyo nidaamkii dowladda iyo bulshadan cusub ay ku dhaqmi lahayd, ay ku wada socon lahayd, oo ah waxaa loo magacaabay dastuur lmadiina. meelaha qaar saxiifat lmadiina ha ku magacaabeen magacyo badan arkeed, lakiin waxa weeye social contractigii ama heshiiskii bulsho ee dadkii dhulkaa deganaa ee ka koobnaa dad kala duwan oo diversity iyo kala duwanaan dhinaca diinta iyo dhinaca dhaqanka iyo dhinaca asalka iyo wax badan baa lagu kala duwanaa. meesha waxaa jirta yuhuud ayaa jirta oo iyadana dhahayso waxaan haysanaa towrada haysanaa. waxaa jiray niman caraba oo aan muslim ahayn, kuwii muslimka ahaa, wixii oo dhana meesha ku wada noolaa ayaa nabiga calayhi salaam wuxuu u sameeyey nidaam qodobaysan ayaa loo sameeyey oo lagu kala dambeeyo. nidaamkaasoo maaragtay uu ka madax yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. marka yacni isbedelka yimid waa ballaaran yahay. isbedelkaas waxaa ka mid ah dadkii markii hore qabiilkay u dagaalami jireen maanta waa jihaadaysaa, jannaa shaqaysanaysa. markaan waxa weye markii hore walaalkaa aad dilaysa, laakiin hadda dowladda islaamkaa difaacaysaa, waxa weeye diintaa difaacaysaa, ma garatay jannana waa leedahay. marka wax isku midahoo laysi sistama ah ma garatay, waxa weye jannaa loo tartamayaa. wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduhaa ka cardi samaai waalard,
ayaad maaragtay u tartamaysaa sheekooyinkii ahaa maaragtay ariga geelay reebul ba reebul ku duulay waxaas waa ka baxeen waxay noqdeen niman liidaraa oo waxa ka soo baxay adduunka raadiyo hoggaamiyo ayaa maaragtay halkaas ka soo baxay marka ayagoo maaragtay hoggaamintii wanaagsanayd ee nabiga kaleey salaam ka sidaal qaadanaya waxa maaragtay la baabashay waxyaalihii hore oo jahiliyadii loo baxshay oo islaamka ka horreeyay ayadoo dhan waxa weeye waa la mamnuucay nabiga kaleey salaam wuxuu yidhi wax walba jahiliye ku saabsanaa cagta hoosteedaan geliyay لأنه هو ربا صفحة جديدة نيو بيج إنه فروه بيج عصب لفروه وجاهلية دينا هالكاس أي كل ما أتو مركا جاهلية دي فانكي دي إلهي وحيري وإن كبابا شي جاهلية دي أبكو فانكي دي وركاس وعلا ما أدري ما قدرت مركا أنا قد ولي جاهلية دي أبكو فانكي ماشي أنت هاقناي مركا ماركتي قبيل إلي إسكدلو marka weli marka la isku faano waxa soo dhana waxa weeye waa baqaayil jahiliya waxaan arkaa inay yihiin jahilnimadii iyo wax ka haray ma garatay marka waana wax ma aragtay runtii diintu mamnuucday wa man yaqtul mu'mina mutaammidan fajazaahu jahannam khalidan fiha la tarji'u ba'di kuffaran yadrubu ba'dukum fa ghaaba ba'd marka ad iyo aad ma aragtay dadka muslimka ayaku inay islaayaan ama isdilaan yani diintu waxay ka istaagtay مهل عاد مركز وعاش أي تاني اللي سوي ديو حواية صمالذو محي يعني يسبدل كاس وجود عواية معناها مع علمادي أيا عن دوركو دي كسر بحين مس يعني أمضى أيا أح من سكلا وحكيهين ودقن أحان طبعا وحالا بدنا بلو جواب كرا لكن وضد در لكن إسلام كان يروح نوسو كاري قاب نبضات ayuu nugu soo gaaray qaab silmihu nugu soo gaaray oo maaragtay meeshaan ma ahayn meel ciidan qabsaday oo dowlad maxaan ku rahaa central ah oo xoog leh oo islaana laga dhisay oo saasa ma aha inkastoo maaragtay islaamku dadka dhaqan u ahaa oo marar badan ay kala ficnayd imaaraad islaamiya iyo meelaha qaar ka aga dhacday laakiin dowlad soomaalida islaamka ku xukunta oo islaanimo qabsata ma soo marin ayaan isleeyahay ilaa haddana waxa waaye dadku maaragtay yani islaamnimadii dhaqan ahaan iyo xukun ahaan lama qaadan hadda waxaa la yiraahdaa dastuurka waxaa noogu qoran masalan waxaa la yiraahdaa waxla wixii islaamka diidan yahay waa eber wixii saas waa saas laakiin waxaa moodaa wixii inaan weli loo fariisano aan dhihin war maxaa naga khaldan islaanimo ahaan maxaasan noo toosan ma garatay waxaan xataa yani sharciyada lasoo saaro in maaragtay ay jirto marka waxaa naga maqan aaliyadii ama mekanismkii ka shaqayn lahaa in maaragtay yani islaamka lagu dhaqmo iyo oo maaragtay la fiiriyo komishina noocaasa oo la fiiriyo war waxa aan ku dhaqanaa in la turxaan bixiyo maxaa ka khaldan maxaa ka saxan marka waxaa moodaa yani islaamkii korkii waa ka ogolnahay laakiin hoos inaan waa hal ogol cunuga kor ka rabta laakiin naaska aan u daynin oo aan maaragtay inuu cunugu nuuga aan ogolayn oo kalaad moodaa in loo dhaqmayo marka meeshaas shaqo bannaan baa ka jirto oo runtii